كان وادانك وركا داوديا لو حد كسور واتان وركا قدن بيه سوماليا عالمك قلوبادات كو داوان دونتان وحاكمي دا سوماليا لان ومركا لكو عليسيني داقال كو قادي سوكو فرطة سوماليا هدي سوماليا اسكو دايداني سي وضو ودا هذا لدى كو عادان مقدشي هرقيسة وحد داوان دونتان عيدا مدي اقوبادنا وموسى بيح التوبرق سوحرة إسلام مركان الشيقين وديارسين إلى الانت مدح بناني دا سومالي لان وحد داوان دونتانا موسى بيحي وقعان هذا كل واقعي مدحوين فرماجو وإساقنا أرين كاسي كجوابي إسلام مركان الشيقين إن سومالي من نمدي دو أي تاي مقدس وذو بدا صوفا باسان وديار قروب داوضيال aynu ku bilownay maamulka Soomaaliland ayaa markale ku celiyay in maamulkiisu diyaar u yahay inuu wax ka qabto Soomaaliya isla markaana uu qaato go'aan military adii Soomaaliya isku daydo inay sii wado qorsheeda ku aadan soo celinta Soomaaliland Soomaaliland oo sheegtay sanadkii 1991 inay ka gooday Soomaaliya ayaa diidan qaab kasta oo ay Soomaaliya u soo ceshanayso isla markaana loo ilaalinayo wadajirka umada Soomaaliyeed Soomaaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay maamul madax banaan tahay isla markaana aysan hoos tagi doonin Soomaaliya balse loola hadlo mid ka mid ah dowladaha degan geeska qaarada Afrika Soomaaliland waxay sheegtay inay tahay jamhuuriyad ku taala geeska Soomaaliyana xuduud la leh isla markaana xuduud la leh Soomaaliland iyo Itoobiya sidaas darteed ay tahay maamul la sinan dowladda federaalka aysan jirin wax ay hoos tagto oo Soomaaliya la yiraahdo taasi waxay ka dhignayd abaabul ay 30 sano wada Soomaaliland inkastoo ay soo xurmar ka sameeyeen marka laga soo tago in ay waqtigaas iyadu ismaamuleysay ma jirin horumar caalami ah iyo heer diblomaasiyadeed ay gaartay Muuse Biixi ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu heegan buuxa galiyay isla markaana dardar galiyay dhaqaalaha ugu badan maamulkiisana uu ku bixiyaa xagga nabadgelyada gaar ahaan ammaanka isagoo tababaray tira ciidamada walow tababarkooda ay dhaliileen khubarada militariga ciidamada ugu badan ee uu tababarayay waxa ay ahaayeen dhalinyaro gabdhay wiilal isugu jira waxaana deegaan uu magacaabo Carbiska uu ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ciidankaasi lagu tababarayay ciidankan oo Muuse ku sheegay ololaha iska wuxuu qabsaa laguna tayeynay isla markaana lagu tababarayo ciidankaas ayuu sheegay inay qayb ka noqonayaan tababarka qalabaynta iyo sidoo kale horumarinta ciidanka Soomaaliland mar uu soo xirayay cutub ka tirsan ciidamadaasi tababar Muuse ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo military oo ka dhana Soomaaliya haddii Soomaaliya ay sii wado qorsheeda ku aadan inay tiraahdo Soomaaliland waa in la soo celiyaa Muuse Biixi hadalkiisa sanjabaadda u eeg waxaa isla markiiba ka jawaabay mucaaradka Soomaaliland oo ku tilmaamay mid gaf ku ah wada dhalashada walaaltinimada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya waxay sheegeen in koonfurta Soomaaliya ay yihiin dad walaalahooda jecel nidaamka iyo wada dhalashada aana loo baahnayn xilligan hanjabaad intaas leeg Muuse Biixi ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxay ku tilmaameen in aragtidii militariga ee dowladdii kacaanka uu la haysto isla markaana uu aaminsan yahay in wax walba qoriga caradiisa lagu xallin karo balse Muuse mar uu dhowaan tagay dhowr dal oo caalamka ka mid ah isla markaana uu dalbaday in maamulkiisa madax banaani la siiyo waxaa lagu xiray ogolaanshaha dowladda federaalka balse dowladda federaalka waxa ay qirtay inaysan ogolaan doonin suuna dhaweey doonin saxiixna doonin waxa lagu tilmaamay in Soomaaliland madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo arrinkaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn marnaba fasixi doonin Soomaaliland una aragto qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka balse ka carutay talaabooyin la qaaday xilliyadii ay socdeen dagaalada wuxuu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda inay qaadayso Soomaaliya talaab kasta oo lagu soo celin karo gobol kasta oo ka mid ah Soomaaliya kaasu go'doodsan ama markaasi ka carooday talaabooyinka siyaasadeed iyo midda military ay ku qaaday dowladdii kacaanka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowlad ka mid ah wadamada caalamka iyo Afrikaba aysan awood u lahayn inay Soomaaliland aqoonsato iyadoo la fiirinayo xasaradihii gobolka ka dhacay maamuladii gooni goosidka ahay dagaaladii ay geysteen iyo rabshadihii sababay dhimashada kumanaan qof
waxuu sheegay in dalka mid caalamka ay diyaar u ahayn. Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay dardar geliso qorshe kasta oo suurtagal ah oo lagu soo celin karo Soomaaliland, balse hadalka Muuse ayaa ku soo aaday xilli uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa hadalkaasi Muuse ka keenay, walowo ay fahamsan yihiin falanqeeyaasha in safar uu ku tegay dalka Kenya, kulan uu la qaatay hogaamiyaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, inay arrimahaasi ku lug leeyihiin. Balse Soomaaliland hal waddo oo keliya ayaa aqoonsigoodu ku xiran yahay, waana in dowladda federaalka ay fasax buuxa siido, isla markaana ay dalbato in fasax loo ogolaado Soomaaliland inay xor tahay. Haddii ciidamadaasi Muuse tababaro, keliya ma soo dhaafi karaan deegaanka Tugaraaqa oo ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland, waana qayb ka mid ah dagaalka siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhexeeya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo isgarabsanaya iyo Soomaaliland. Waxay sheegtay Puntland inaysan marnaba ogolaan doonin in Soomaaliland gobolkeedaasi ku soo faafto, balse dowladda federaalka ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonto dejinta xiisadaas kahortaga rabshad walba oo gobolka ka dhacda, in la ilaaliyo Soomaalinimo, wadajir ummadeed, iyo gobolka xasilloonidiisu inay muqadas tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sidoo kale ballan qaaday ka shaqaynta iyo xaqiijinta guul siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka loo horseedo, taasoo muhiim u ah gobolka deganaashadiisa, xasilloonidiisa, iyo in horumar laga gaaro tallaabooyinka ay tahay in la xaqiijiyo. In Muuse hadalkaasi ku celceliyo dagaal ayaan qaadaya ayay dadka qaar waxay leeyihiin waa faham darro dhanka siyaasadda oo haysata hoggaanka Soomaaliland. Waxay sidoo kale khubradu sheegeen in dhalinyarada, haweenka, iyo dadka waxbartay ee Soomaaliland ay yihiin kuwo u jajaban dowladnimo Soomaaliyeed oo mar kale gobolka ka tisqaada, balse waxa ku hor aadan inay yihiin saraakiishii hore ee kacaankii iyo sidoo kale kuwii SNM, kuwa oo iyo ku raba in rabshadaha, isku dhacyada, iyo dagaalada ay sii socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sidoo kale arrinkaasi ka jawaabay, wuxuuna caddeeyay in mowqifka Soomaaliya uu yahay wadajir ummadeed. Madaxweyne Farmaajo wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin qof markaasi noolaan karta walaalaan, sidaasi darteed waxay u baahan tahay in la qaado tallaab kasta oo suurtagal ah oo lagu wadajiri karo. Muuse Biixi wuxuu doonayaa rabshado, sidaasi waxaa leh mucaaradkiisa oo aada uga carooday hadallada uu ku hadaaqay Muuse Biixi oo muddo hogaaminayay Soomaaliland, isla markaana la fahamsan yahay in wax guul siyaasadeed uu si suuhuyn. Muuse mar ayuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, mana jirin horumar la taaban karo ee uu ka gaaray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu haysto baasaboorka Jabuuti oo ay daris yihiin, kaasi ayuu ku safraa haddii uu aadayo Ethiopia, haddii uu Mareykanka aadayo iyo waddan kaleba. Haatan fiisa ayuu ka dalbaday gudaha maamulka Jabuuti, balse wasiirro ka tirsan maamulkiisa ayaa loo sheegay inay safarka u raaci karin oo ay yihiin dambiilayaal loo haysto qaladaad ay galeen. Muuse ayaa rumaysan inuu aado dalka Mareykanka Joe Biden uu la soo kulmo, waxaana lagala hadlayaa istaraatiijiyadda gobolka, xad uhelidda, iyo sidoo kale in nabadgelyo lagu soo dabaalo xiisadda gobolka ka taagan iyo in Mareykanku uu xaaladdiisa gobolka Geeska Afrika ka dhiso qayb ammaan u qayb ka noqdo. Biden iyo sidoo kale waxaa la fahansiiyay Muuse Biixi inay ka wada hadli karaan wadajirka Soomaaliya, iyadoo lagu qancinayo Muuse inuu qaato tallaab kasta oo nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliya loo qaadayo, iyadoo meesha laga saarayo dib u dhac, khilaaf, iyo in Soomaaliland ay markaasi sheegato inay ahaanayso maamul madax bannaan. Waxaa Mareykanku sheegay inaysan jirin maamul keligiis istaagi kara, sidaasi darteed ay laga maarmaan tahay wadajirka ummadeed dhuleed, isla markaana ay ixtiraami doonaan Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii sarkaal ka tirsan baarlamaanka UK uu isku dayay inuu aqoonsi u raadiyo Soomaaliland, balse dharbaaxyo ayuu arrinkaasi kala kulmay markii saraakiisha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa UK ay sheegeen taasi inay tahay waxaan la aqbali karin, kala qaybin doonta bulshada Soomaaliyeed aana loo baahnayn. Tan iyo markii wadamo dhowr ay sheegeen inay aqoonsanayaan qaybo ka mid ah maamulada khasaare dagaal dhiig ku daatay ayaa ka dhacay, sidaasi darteed waa in laga fogaadaa kala qaybin walba.
Somaliland iyo Soomaaliya xitaa waxaa isku xiraya qabaailka waa dad isku kalara isku afa isku diin iyo dhaqana mana jirto wada ay ku kala gooyi karaan sidaasi ay leeyihiin falanqeyaasha Ameerikaanka waana midda meesha ka saareysa qaab walba oo wada hadal iyo wada shaqeyn ay ku yeelan karaan Soomaaliland iyo Mareykanka isla markaana Soomaaliland ay aqoonsi ku heli doonto udan daawadayaal intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka tan inta mar kale kulmayna xaqiiqda inaa sida ay nabadgelyo.